guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadda ku guuleysatay gaadiid kara oo loo doonayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Gaadiidkan ayaa waxaa wasaaradda waxbarashada ka caawin doona qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo dhowaan ka qabsoomi doona dalka. Iyadoo ay u soo tartameen shan shirkadood ayaa tartansiinta shirkadahani waxaa goobjoo ka ahaa mas-uuliyadda ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay tartankani oo iyagu goobjoog ahaa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay tartankani. Dhanka kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay in muddada qandaraaskani uu yahay hal sano, isaga oona shirkadaasi kula dardaarmay inay qaranka ugu shaqeyso sida ugu habboon. Waxaan u ballansanayn inaanu go-aankii kama dambaysta ahaa aanu idiin sheegno sidii loogu guuleystay qandaraaskii aynu saaka furannay 20-kii bishii 4. Qandaraaska kirada loo doonayo, qandaraaska kirada gaadiidka loo doonayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa ku soo tartamay sidayn horeba aynu u sheegnay shan shirkadood. Waxaa ku guuleystay qandaraaska kirada wasaaradda waxbarashada KFG Group. Qandaraaska kirada shirkadda KFG muddo sanada ayay wasaaraddu ay heshiiska la geli kartaa. Maalinta uu heshiiska saxeexo ayuu sanadkaas uga bilaabmayaa haddii alla ka dhigo. KFG waxaan kula dardaarmaynaa in ay shaqo wanaagsan ay u qabato qaranka. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Haddii ay jirto cid cabatin ka qabta go-aanka guddida qandaraaska qaranka, guddidu way dhegaysanaysaa. Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka. Markaa baabuurtan aad ku shaqaynaysa, haddii aad niyadda gelisay inaad ilaahay dirtay, waana bil rabadaan baynu joognaa. Aad ugu shaqaynayso ilaahayna waa kaaqbay ajrina waa lagaa qoraya. Haddaad wax ka helun uga dan leedahayna, waxaa laga yaba hoggaanku kugu goo bilay baabuurka ka xumaa. Kale kuwa waayeyna waxaa kula dardaarmaya. Maanta waxaa la yidhi maxay helay gari laba nin kama wada qosliso, kulliba mid kiin unbaa heli lahaa. Waxaan leeyahay ka hela ugu duceeya saas ajir ka helaysaane idinkana beri ka maalin gruubkeena aan waxba helin, iyo anagu waxaan ku duceynaa in kuwa kalena soo baxaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha ka soo qayb galay tartankani, iyagoo dhammaantood sheegay inay si isku mid ah ugu qanacsan yihiin natiijada inay ka soo baxday guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland. Dowladda leh uu u hoggaamiyey qandaraaska, anuga dowlad kaabahaan waan hambalyeynaynaa shirkadii ku guuleysatay. Aad iyo aad umahadsantahay. Xuseen Tahar, waxaan ahay shirkadda KFG mashruucan ku guuleysatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha guddida, iyo dhammaan shirkadihii kale ee ka soo qayb galay tartankan. Tartanku waa dee barcad iyo barmadow, marba maalinba qofba ku guuleysta. Marka iyagana waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkaasi marku naga dhamaado, sanadka dambena dee tartanka uu jira. Marka waxaan idin rajeynayaa dee nasiib wanaagsan, annaguna waxaan insha Allah rajeynayaa in Ilaahay nagu guuleysiyo, shaqo fiican qaranka u qabano. Kadib tartankii aanu ku soo tartanay guddida qandaraasyada ee saaka la furay, isla saakana la kala saaray, isla saakana la shaaciyey, horta aad iyo aad bay u mahadsanyihiin guddidu. Waxa la wax cabaatina iyo wax dhibaato oo qabnaana ma jirto. Haddii cidii wax qalloocisay, dee meelaha siilinka laga soo qoray baa wax qalloociyey oo aanu yar tuhunsanayn. Laakiin golada Thunderbird-ku aad bay u mahadsanyihiin. Waxa la wax dhibo ka qabnaana ma jirto. Labada qof kun baa heli lahaa. Kal hore aniga qaatay, sanadkana KFG baa qaadatay. Waxa la wax aan ka qaba haba yaraatee ma jirto. Dambana inuu ku kala helaa laga yaalaa, ka dambana anigu aan helaa laga yaaba. Aad baan ugu faraxsanahay, wax dhiboon ka qabaana ma jirto.